waxay u dhacday koo gabartay korontada qabatay wiilku wuxuu is dhahay badbaadi soo jiid asigana waa ku dhagtay korontada waa furfur fiiri laa racneed iyo fiiri oo kor taal iyo fiil dhulka taali aheyd gabarta koo gashay allahay markay gashay wiilkii wuxuu is dhahay walaashaada ku roorti waa dhacday abeena saas soo jiiday sabsina waa albaxay wiilku waa qabatay taagtay gelinkii dambe ee maanta ayaa xaafad ku taalla agagaarka xarunta degmada howlwadaag ee gobolka banaadir waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan ka gadaal markii laba caruur oo walaalo ah mar qur ah ay dishay koronto labada caruur ayaa ahaa gabar iyo wiil wada dhashay kana soo jeeda qoys dan yar ah waxaana goobta korontadu ay ku dishay oo ah meel dhismo uu ka socday ay ka soo dooni jireen biyo iyo weliba qoryo fiilo dheer oo koronto ah ayaa la sheegay in ay sababsadeen labada caruur ee geeriyootay mid ka mid ah ayaa marka hore waxa uu qabsaday korontada halka midka kalena uu isku dayayey badbaadinta kan kale isna ay la tagtay luuqan yarka waa halkii ay ku geeriyoodeen labada caruur oo ay korontadu dishay halkan waxaa ku taalla tubo laga dhaansada biyaha tubadan waxa halkan ay ugu taalla waxa ay tahay dhismaha saddex dabaq oo halkan ka socda oo shaqaalaha ka shaqeeya ay isticmaalaan balse qoyska danta yar ayaa caruurtu waxay ahaayeen kuwa halkan u soo raadiya biyaha islamarkaana uga dhaamiya reerka caruurta geeriyootay ayaa da-aadoodu waxa ay kala yihiin afar jir iyo sidoo kale siddeed sano jir hooyada dhashay caruurta ayaa shabeelle uga warantay sida ay u soo gaartay gerida caruurteeda dhacdaasa qabatay ninka imaadeen wuxuu leeyahay anima qaban karna anaku waan qabane toban sac ilaa inta ilaa maqrab ilaa cisho hadda dhow cisho marka taya la qaaday ilmaha ciidan iskugu imaaday ilmaha markaa ani imaanaya waxay dhahe meeshaanay jiraan qoryo iyo meelahaas alaabay kusoo aruursan weyiin allah guru ayeydooda ku dhaafay ani madiinaan jiray hadda dhow la imaaday ha ani bakaaraasaan yaanyo iyo waxaas iskaga gadgada baryaana ma shaqeeya iikaab ii gudnaayn guri jooga ahay gurigeyga lay fadhiya an ilaab culaasigiisa gabar la dhahda ilmaha inta koronto ku qabata ma ogita bi amaya waa naxay banaanka ku dhacay waa laisoo qaaday hadda inta laisoo seexiy ogaal ma leya nin hadda laisoo fadhiista marka sharif cusmaan cumar min cusmaan cumar wiilka waa todoba jir gabartana waxaa waaye afar jir waxay u dhacday koo gabartay korontada qabatay wiilka wuxuu is dhahay badbaadi soo jiid asigana waa ku dhagtay korontada waa furfur fiiri laa racneed iyo fiiri oo kor taal iyo fiil dhulka taali aheyd gabarta koo gashay allahay markay gashay wiilkii wuxuu is dhahay walaashaada ku roorti waa dhacday abeena saas soo jiiday sabsina waa albaxay wiilka waa qabatay waa taagtay gabarta fiilada dhulkay qabsatay wiilkan kasoo jiido ismaa tii kor geeli saas ulaalcee tii kora dhabsiisay wiilkan qofka qabta ninkii tagan wuxuu leeyahay anaga waana korontada waana qabanay maxaa hooyo darisla ah reerka ay ka soo jeedaan caruurta sababsatay korontada ayaa ka waramaysa intii ay ka taqiinay caruurta iyo reerka ay ka soo jeedaan iyo sida ay u saameysay dhacdadan ilmaha cidariska cidda ayaga oo iska jilacsan oo iska liitay noo soo degeen marka ay noo soo degeen oo noo yimideen waxaa guriga hobartii daboolatay wiil dhalloho la yidhi amaasay oo askariyaha hooyadii daboolatay hooyadii way dhimatay marka waa siiyey wuxuu yiriyey maandhow gacaliye wuxuu yiri nin xataa ku hooyo jir wuxuu yiri ka wareeg adigu nin kaliga ahaatahay ciddan ah cid fimila ah oo cid masaakiin ah oo cid fimila ah ee ka wareeg ha ku hoydaanay saas calaa aawadeed ayay usoo degeen wiilka meesha waardiyey haayey aa yiriye markaas ciddu biyama aysan gasho karin aa yiriyey biyaha meesha kasoo aroorta ilmuhu meesha biyay kasoo aroori jireen ilmuhu in badanay meesha yiri intaan erga cowska u dhigahay waa yiileen oon erga cowska u dhigahay erga cowska uu cunahay waa yiileen ilmuhu waxaan ku xasuusan karaa erga markay hore oon cowska intaanan u dhigin aan ilmaha yiri iga taga waryaada ergan iyo herga layga raacraacdaynay intaan erga cowska aan u dhigaayo dhanna ma arkin erga cowska markuu dhameeyo kabacdi hal saac ka badanay yiileen erga cowska markuu dhameeyey erga cowska intaan u dhigin anaga casirkaan dukaday ilmaha markaan eryey oon ordaha guriga galay inay guriga soo aadeen kabacdi casirkaan dukaday casirka markaan dukaday erga cowskaan u dhigtay intaan erga ow cowska dhameeyahayana ilmuhu waa iga maqnaayeen malaha ilmuhu kor dhowr saacadood yaalla kabacdiaan arkay waaba naxayba marka naxtinta aan naxay ama meydkii ku dulman tagay anigii marka weyne yaa waxa gur madaho loo sameeya ma laha aduu dadaa soo yaaca ilmaho ilmo wanaagsanay ahaaye oo baariyaala
ويل كدل حتى نباري وقبل حتى نباري الماء وعنا نجرني ويلكن ننحن ماء قبل ننحن ماء ومعجزة رباني أن قد ما يوان نحسن أدي أنا وطيرا يسنا وحنو قبكر نجرنا إلهي قوينا أبو طياقات وحبا ما قبكرنا لكن وكثيرا يسنا ويلك حتى ويلك هذا ويلك حتى بعدين سوا بكتو هذا يجود وهذا اللي جود ولي هو بكو marka waa ka tiraayaysana laakiin maxaan u qaba karnaa midka labada caruur ee walaalaha ah ayaa loo qaaday xarunta dambi baarista ee CID-da Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.